assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada saaxiibayaal, magacaygu cabdiraxmaan yuusuf. Kusoo dhawaada mahuraan institute of technology, hoyga laga bartay cilmiga ict ee mahuraan. Sidoo kale kooraska waxaad kala socod kartaan websiteka somcoders iyo youtubeka labadaba oo free of. Hadoo kooraskan waxaan ku eegi doonaa waxa loo yaqaana maxay sql ama sql saa u taqaanaa, inagoo isticmaalnaa sql server database. sqlku muxuu yahay hadaba, ama sql waa maxay? SQL sida caadiga ah waxaa loo yaqaano waa standard language for accessing and manipulating database. Waa language standard ah kaasoo lagu access gareeyo, lagu galo, waxna lagaga bedelo databasyada. SQL sidiisa waa maxay? SQL waxaa loo soo gaabiyaa structure query for query language. Wax ka bedelaa ku access garee kartaa, geli kartaa, waxna ka bedeli kartaa databaseska. Waxaa loo yaqaano waa maxay? Waa standard American National Standard Institute ayaa aqoonsaday 1986. SQLku sidoo kale wuxuu qabanaya, ama sql saa utaqaana muxuu qabanaya, waxa loo yaqaana inuu databasekaaga query ku kicisid, inaad akhriyid databasekaaga, inaad wax gelin karto databaseka, inaad wax ka bedeli karto, inaad dhalii karto, inaad mid cusub samayn karto, inaad table cusub samayn karto, inaad store procedure samayn karto, view samayn karto, prepensions iyo table aad samayn karto. Marka sqlka intaasaa loo isticmaalaa. Haddaba sqlku markuu kaa yahay, ama sqlku waxaan u baahannahay si aan u isticmaalno sql server. Marka sql serverka aad halka ku qortaan isagoo free ah, waxaan filayaa in la helayo sql server. Haddaa hadal nilaano macnaha suti studio hadaa tiraada download, waxaan umayna inaa isagoo free la helayo microsoft laga soo daji karo isagoo 2019 way. Haddaa waxaan isticmaali doonaa sql serverka kamidka ugu jira sida caadiga, markaa soo kicinaysa waxaa tegaysaa waxa loo yaqaano meesha kugu jiro. Ani waxaan tegayaa meesha ii yaallo oo ah kamidka ku duwan yahay. Markaa soo kiciyo sql serverka, waxaan samaynaa waxa loo yaqaano oo inoo soo kacaya. Inoo soo kaca markaa waxaan duubi doonaa oo aan geli doonaa markaa sys administratorkiisan geliya ama syska. Markaan galo sqlku waa kan ifron way. Haddaba sql saad u qortid query language, waxaad u baahan tahay inaad haysato softwarekan ama softwareka kale. Inaba laga xabaranaa microsoft sql server oo ah ka ugu caansan ee databasyada lagu kaydiyo laguna isticmaalo ee shirkado ay isticmaalaan. Marka halkan waxaa ku jira waxa loo yaqaano databaseska, haddan furno waxaan arkana waxa laala database ku jira. Halkan waxaa ku jira securitygii, loginkii, iyo waxyaalihii server roleskii iyo waxyaalahaas unaba ku jira. Waxaa loo yaqaano auditkiisii. Sidoo kale inta markaa ka tagto halkan waxaa ku jira oo aad ku arkaysaa new query, query cusub markaa rabno inaan qorno. Waxaan kalaa soo garaysaa file iyo open iyo waxyaalahaas wey way. Haddaba maxaan u baahanahay? Netbark baa halkan ii yaalla. Netbarka baan is eegina, waxaan rabnaa inaan samayno waxa loo yaqaana database. Topigyada aan qaban doono waxaa kamid ah halkan hoose aan ku qori doono. Waxaan samayn doonaa topicska aan ka hadli doono waxa weeyaan topiska kow. Waxaan samayn doonaa waxa loo yaqaano database baan abuuri doonaa, si database loo samayn tusi doonaa. Waxaan samayn doonaa sidoo kale si table loo sameeyo. Sidoo kale waxaan samayn doonaa waxa loo yaqaano alter, waxa la yaho alter ayaan adeegsan doonaa. Sidoo kale waxaan samayn doonaa waxa loo yaqaano drop ayaan isticmaali doonaa. Sidoo kale waxaan isticmaali doonaa waxa loo yaqaano constraint, waxa la yahdo constraint aan isticmaali doonaa. Sidoo kale waxa loo yaqaan waxaan adeegsan doonaa insert. Sidoo kale waxaan adeegsan doonaa update, waxaan adeegsan doonaa delete, waxa loo yaqaan waxaan isticmaali doonaa ugu dambeyntii select, inoo sidoo kale isticmaali doonaa where. Sidoo kale intan ayaynu ku eegi doonaa asalkeena basica sql server, kadibna next topic waxaan ku eegi doonaa isagoo advance hadaa la yidhaahdo, oo inta kasii adag ayaynu casharada dambena ku eegi doonaa hadii baqdar shaab way. Aan bilaabano marka haddaba databaseka rabo inuu sameeyo muxuu ka koobnaana. Databaseka sidiisa caadi waxa layaa hr. Hr waa human resource management database. Table koowaad waxa layaa employee, shaqaalaha rabna inaan gelino. Table kalead waxa layaa departmentsdepartmentyaasha ka daga jira ama tib ayaan rabna inaan gelino. Saddexaad locationada rabna inaan gelino. Ka afraad wadamadooda rabna inaan gelino waye. Marka table iyo database sida loo sameeyo marka hore. Haddaba markaan rabno inaan database samaysano, waxaan u baahan inaan samayno inaan maxay new query.
halkan baan query ku qorana marka query marka aad qorisa maxaad u baahan tahay inaad samayso database sida database loo sameeyo sida caadiga waad isu dhaweynayaa sida caadiga markaa rabto inaad database samayso waxaad ka hor waxaad keyword ba qorsa ah create database kadib database magaciis kadib waxaa leenahay hr hr markaad tiraahdo hadda haddaan intaa keli garayo markaan rabo inaan execute idhaahdo hadda hr wax database leen maka jiraa meesha waa jagaraynaya right click waa leenahay kadib waxaa leenahay refresh wax hr leeyahay kama jiro marka hr kan waxaa la saaraya execute baa oranaya execute macnaheeda haweeyaan kici sidoo kale badhanka naad kudhufan kartaa waayo execute markaa idhaahdo waxaa lu leeyahay maxay complete successful waa la dhameeyay lig maxaa la dhameeyay marka hr database leeyahay inaan la sameeyo right click marka hadda idhaahdo refresh hadaan idhaahdo halka eega hr waa tiilka database kaas aan nolosi haddaba database ka marka nolo sabeeyey halkan waxaa inoo dooran master marka sida caadiga ah waxaa loo yaqaano waa isagoo waa sida guud master waxa weyaan isagoo dhan baa laisku yidhaahdaa oo table database gooniya kuma doorno marka marka rabto inay database gooniya doorato halkan maa ka doorka kaagi oo ah hr ama si fudud adoo kuwer isticmaali xaalasa use kadib waxaa leedahay maxay hr baa odhanaysa hr markaa tiraahdo maxay execute ba markaa odhanaysa waxaa leedahay hr kan kici kadibna masarkii waa laga bedelay maxaa laga dhigay hr baa laga dhigay way tabilka ugu horreeya haddaba aan isameyno maadaama databaseka samaysanay oo aan ku samaynay maxay create database kadibna database magaciisa oo aha maxay hr waxaan samayna table koowaad tabilka waxaa leeyahay employee kadib waxaa leenahay isna sidoo kale keyword mid lamid waxaa leenahay create kadib tabilka ban raacinay kadib tabilka magaciisa waxaa leenahay layihahdaa employee kadib employee wuxuu yeelanaya qoos ba furasa halkana qooska ka xidhata employee waxaa laga rabaa in yeesho columnskii halkan marka la gelinaya columnkii id namekii salarygii high datekii waxyaalahii baad gelinaysa waxaa leenahay waxa columnkooda yeelanaya waxa weyaan employee id id haddaan iska nahaano waa snf haddaan employee id nahaano hadda isku oyna waa khasab halkan haddaba markaad columnka magaciisii qorto waxaa khasab ah inaad samayso muxuu noqonayaa waxaa loo yaqaano maxay data typekiisu data type waxa weyaan nooca datada marka ma integer ba ma far car ba waa nooca kadib waxaa leenahay waa integer integer markaa nahno kadib waxaa leenahay comma haddaba integer markaa nahno la waxaa raaci karnaa inaa auto increment ka dhigna class marka damaan ka dhigana employee id marka noqono integer bayna kadib waxaan ku xijinaa waxaa loo yaqaano maxay employee name employee name kuwa maxay waa magacii shaqaalaha emb name bay leenaha kadib isagoo maxay waa far car macnaheeda waxa weya waxaan qoraal baan gelaya qoraal baan gelayna kadibna comma baan leenaha maxaa ku xiga waxaa ku xiga waxaa loo yaqaana maxay salary qofka muxuu qaataa mushaxa salary haddaan nidhahno isaga waxaan geli karnaa waxa loo yaqaana maxay currency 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 waa geli kartaa sidoo kale waxaa qabaa maxay integerna waa geli karnaa oo ah inaan qoraal lina waa isa qoraal ma iska dhinaa com waa leenaa marka ama waxaa leenaha waxa loo yaqaana maxay farka waxaa ku xiga ugu dambeeya tablekan waxaa loo yaqaana maxay higher date oo ah qof waqti la shaqaalaysay higher date waa waqti qof la shaqaalaysay higher date waa leenaha kadib waxaa leenaha maxay date kadib kan waa leenaha waxaa ku xiga oo aan sameyna waxa loo yaqaana department id department id gani waxaa u ka yimid wuxuu ka yimid tablka departmentigan ku xidhi doona hadhow oo tablekan iyo tablekan xidhiir bay leeyihin waxaana xidhiir ka leeyihin halkaas iska xidhayin department id-ga ayaa ku xidhan department id-ga oo qof marka la rabo in loo xareeyo waxaa loo yaqaano maxay shaqaalaha de departmentka inuu ka tirsan yahay kadibna tablka departmentsi inugu jiraan bay marka maxay ka keenaynaa departmentadii inugu jira waaye kadib waxaa leenaa maxay departmenti departmenti kadib waxaa leenahay department id baa leenahay for example kadib waxaa leenahay integer hadha markaa waan ku xidhi doonaa waan intusi doonaa sida loogu haddaba markaan tablka waa dhameynay haddaan ku celiyo waxaad qoraysaa create kadib table baad ku xijinaysaa oo waxaad samaysa inuu table yahay marka hore database bayn table maadaama yahay aad qoraysaa tablka magaciis table marka ismanka qoto waxaad leedahay columnska u baxana columnka waxaa leeyahay employee id integer buu noqonaya kana waa magaca columnka kana waa database magaca columnka database magaca columnka database kadib marka intaas samayna highlight baan saarnaa kadib sida caadiga ahaan unaa maxay execute badanka waxaad ka hubisaa halkan inay kuu dooran tahay haddii hr kan kuu dooranay la geymayo databaseka tablka meel kale la geynaya waxaa leenahay execute execute markana waxaa laleeyahay maxay complete successful macnaheeda waxa weyaan tablka hr ka waa la sameyay in la sameyay maxaa lagu garanayaa tablka employeega right click waa leenahay refresh waa leeyahay tablskan furana employee table baan ku aranaa right click haddaan idhaahdo
select تفرو هذا يعني هذا ويتوس هكذا وانا employee ID name salary ID department ID واو هكذا هي شيء نمر كاسي سيلا مدرسي كوانا قله هكذا هي شيء table يا محي department table department table كوه هي شيء نا واي حلينا نمر كعندنا سيلا قله create table كده حلينا محي department كدهنا قص مفرنا هكذا كحرنا كده حلينا department جوا محي كوه هري و ID جوا كل كوال ID علينا هاي معي وعيد علينا وعيد انتجر كده حلنا كوما كده حق عشنا حلوية قانو هاي ديبارمنت نيم كده حلنا هاي فارك وأحمق على ديبارمنت نيم وحن أي تي بقى محيش أربعة وأنا عم وش ون كدنا حن كحشنا حلوية قانو لوكيشن لوكيشن كان حوكي ميسون سكر لوكيشن كان حلوية جابنا حوكي مي تيبل كان كله لوكيشن تيبل كله هذا halkan inuu jira iyo kan ayaa isku xiran oo qofkan meesha joogo diiwaanka marka diiwaan gelinayo qofkan location key weeye magaalada uu joogo tusaale ahaan isaga oo waxa loo yaqaan table department-iga isaga oo ah IT for example sawir fantan halana halka tusaale department-iga IT location key sunu noqonay marka halana marka location key suna wuxuu qofkan degan yahay magaalada la yiraahdo maxay tusaale ahaan solo kale كده صار حاجة كتير سنتي ودن كي كده سوماليا كلا for example سعالي وعي مركز هذا بحاس كل حرام قفل دبار مكان أي تي وقت فيه أو دبار من يمكن سوماليا أيضا يسوع شنا حويان حتى كإيمانة كتير وعي مركز حسنا نحلو يا قانون هاي حسنا دبار متنيم كده هكوا عشان نام هاي location ID location ID ملان هاي underscore ID كده integer ملان هذا ولي واحد بري ملكي مين ناس كده هاي اللي بس أنا صارنا يسوي نيت أسبيج هاي كده علينا هاي إكسبيت إكسبيت ممكن تسوي لنا يسوي نقول وش طريقة هاي كده هذا يلا هذا فريش هذا يلا هذا يا جماعة وش طريقة تبان وتيس إيه بلوي حاكو يجينا أو وحاول يعني كحيجة تيبل كه وحلو يا قانون هاي حاكو يجينا حلو يا قانون تيبل كحيجة حاول لوكيشن بنستعملها في ليه development is location مكتوب هنا location table إيه تمام location كيس نوع طبعا علينا هاي create table كده علينا هاي location location كمان هنقلينا هذا سكن سكن هنقلينا ملكي دي مقالين كي وضمادي يوحينا كده علينا قف كان for example هذا علينا هاي location id location underscore id integer كده علينا هاي هكو هاي جانا حوالي قانا هاي city علينا مكان هاي far كده حلينا محي حلو يقانو هكو حيش ينا حلو يقانو حي country id country id كان حقوش نكيين country id كان حقو كيمانا يا انت جرب عادة ساقنا لين country id حقو كيمانا يا location كان ودا كيو كتسيني كا وضمون حركة ميجي كان نقل لنا وضمون تيبل قارين قوني ونسوعين كا حلينا ساقنا انت عسوي هل البصارية كدرنا اكسويت بلين ساقنا والي سميجي رايت كهذا نعم refresh بلين وكا حلي ضاي department is يبلي اللوكيشن مانجر هل من يا كود ضم بيا حويا تيب الله نسوي ده إنه كانتريس كود ضم الله عارفنا نقول كده علينا هاي كود علينا هاي كريت تيب كده علينا هاي كان تريس كده كانتريس ما كان يعنى حلو يا قانا حس وينا وحلو سوينا حلو يا قانا كانتري اي دي من لين هاي كانتري اي دي كده احنا انتجر كده احنا كل حاجه شايلينها واحد لو يلا انا هاي كانتر نيم اندرسكور نيم فاكر واي انت ممكن تسوي حالا هايلايت بس انا كده حالا هاي اكسكيوز سكن هاي رايت كليك ريفرش بلانا واي ممكن احنا نسوي لكو لو صدق افر تيبل افر تيبل ممكن واكون افر تيبل هاي وري وين القرن واكون واي ممكن هذا وين قدر يعني تيبل هذا سيلو سمعي حكوا هالشيء إنه drop table drop table لا محي عليه drop حويان إن أي محي اللي تقرينه drop ومسحب drop هذا أرتوه مسحب حال مسح يا دوا عربة table كان لك إن بلوجي إن المسح على ماش كسر هذا ده عربة تري لهذا كده نعرف هاي refresh وكتير لكن مرة حويان مسح مع البعض حلينا هاي drop كده حلينا هاي table طيب واحد مسح سواء نوع ما table مش ديت بس هذا ديت بس مسح هذا هاي
ديت بيس فاونر هذا كده ديت بيس مجيس على هاش عارف هاش عارف اللي بقول يعني لكن هذا حلينا هاي تيبل كده تيبل كم يجي سوامح كده حلينا حليها هاي إمبلوي هاي لما كسر حلينا هاي إكسكريت كدهنا والله مسح هاي تيلا ده ده بعده هاي ريفرش على ده تيبل كي إمبلوي مش كونجر سيلا من الأساس كله هذا ربع هنا حلو يقانو هاي هنا مسحنا كاكو حيجة آه كانتريس كنا كده حلينا هاي درو كده حلينا هاي كانتريس هاي لما صارنا كده حلينا إكسكريت فهذا كده هذا داير على ده أنا هرفرش كانتري تيبل اللي عمتش سواء كده هذا نبغى نحلل قان هاي ديبارمنت سكينا مصعب ديبارمنت هاي اللي صار كده نحللنا هاي هاي لب كده حللنا مسي فهذا كده هذا داير على رفرش سكينا على صار مش سيلا مدة سواء كده لوكيشن هذا داير على سكينا وام هاي على مساحية كده نحللنا إكسويت فهذا كده هذا داير على رفرش سكينا مش كويس أول ما استحمل ديت بيسكي وحي تيبل وما كده الكلام ضرب مرت هذا غرتان وام هاي وام سيت هذا الرومي ديت بيس كلفت كيس بيد الجريه كورام هذا الرومي ديت بيس كلفت فدو جريسه استغنى الدروب ما قرصه اه حلا يغانا محي حلا ذاك الدروب كده حلا محي ديت بيس كده حلا ما جيش حلا محي هيش عام هيش عام كنت راح حلا الناس عارف اكسبيد هذا ترى حلا ما دي جريت صوت اه هذا قاعد استعمال هذا كارنت يوز وي لكن هذا ده بدور على هذا مصدر استعمال حلا محي مصدر استعمال او حلا محي نيو كويري بس بتعرف أدور واي هذا مرك هذا إلى هذا محي هاي اللي هذا سعره هذا كان تبع إلى هذا ده اللي طعنا محي دروب ديت بيس كده هذا محي على المسحية هاي اللي هذا سعره إكس في هذا المسحية صوته أه وليه استعماله وليه استعماله مرك حسوينا على إذا نكسر يا أركان تيجينا حلينا حلو يا قانا معي حتيجينا حلو يا قانا معي ساس هيك عكم ساس مرك هذا طرفان تي ديت بس كلا تاسم يعني هذا كريت ديت بس كده يعني هذا حلو يا قانا أونلاين أندرسكور ماكس هذا يعني هذا وديت بس كلا تاسم يعني سكيد ماله هاي ولا سمي رأيت كلا هذا يعني هذا فريش يعني هذا أونلاين ماركت منا كي واقع هذا رقم كأنه سهل مش حلينا هاي أونلاين online underscore market balance online underscore market ما كان يعنى هاي اللي هذا صار هاي كده ولا لبود ولا مسح هاي تكلم هذا يعنى هذا refresh online market حليا مشى هذا ديت بيس كن سوى وين سمعنا تبلون دوب علينا حلينا execute هاي شعر كن تينا right click refresh ملنا هاي هذا حلينا right click حلينا حلو يقعنا محي refresh هذا ما كفرو تيبلز كافرو افرت تيبل وجه صوت اه كوير قد بك اي اون واك قرن امر الله ما قرن وين انت سبحان الله قعلنا تبيده انه حنا انه حلو يقان ما هي حنا ني سي لو سمي دي تيبس سي لو سمي تيبل كده حنا نسو كلام هاي حلو يقان دروب انت ما كان دروب معناه وين محل ما صح وتيبل كان دي تيبس كما شغله صح حقو حكي انه حلو يقان الفتر الفتر ما هي ترى الفتر ما يحل يبدل الفتر ما يحل يبدل يعني حلو يقانو هضارت انا تيبل كما يسك بدش محط مرسا مقع تيبل كما يسك بدش هضارت انا كولم ديريا كسو درسا انا كولم ديريا كسو درسا اه عربا تيبل كما يكانت ريسك انا كولم ديريا كسو درسا حالان هاي التر كدين تيبل كما يسك شيكس ايبا حامس كسار يا التر ممكن انا تيبل كما يسك واه حلو يقانو هاي حلو يلا كونتريس بلايا كونتريس كده حلينا محل وبعدها كده حلينا اد كده حلينا حي كولم كولم كنا حلينا كولم كم جيجي هذا ضغط أربعة ونسى كولم كم هذا حلينا مجيجي كولم هذا حلينا كولم كم حلينا هذا for example salary كان ده كتاع حلينا هذا الله مستعان zip code zip underscore code هذا حلينا zip code شنو قلنا يا فاكا ما عندي تبغي شيء هنا هذين أوكي تو عندنا هذا مرك هاي اللي صاره أنا لما هاي إكسكريت ألتر تيبل كحال جاب ده لما حال جاب ده رايت كده ده هذا كان تريسكا فريش يعني هذا رايت كده ده هذا سلكت صوب كريم حاله صدره سيب كول كولم لي حاله صدر واي مرك ألتر حاله هذا سلا بدل كأنه حكى بدل كتوم هاي تيبل إنه حكى بدل كتوم هنا ديت بيشكل في المعنى ألتر تيبل كده نوع حاله يقانو هاي هذا هو هنا نقطة حلوة قانون حي كلهم كمش كسارة
تيبكم ايش يقول يا كونتريز بلاها كونتريز كده حلينا محي دروب كده حلينا محي حل ضرب قرانيا كلكم ايش حلينا يسيب اندرسكور كور ايلنا كده حل المصاريا كده حلينا محي سكويت محلي كونتريز سامو قرنا ترك كلام بوبا هي كلام من الرعاية لك كده نوع هاي هذا والله جالس على مش وانت هذا رايت في هذا فريش رايت في هذا هذا سلكتي واو والله جالس على مش أري ما كان ضربنا حيان حيلا سلالة سلكتي هذا كده بدل كتاع تيبل كم جيسة ضرب هذا استعماله تيبل نمك بدل كتاع هذا استعمال كتاع ليت بيس كلف تسمع كده بدل كتاع هذا أثر استعماله وحاس ألتر واحد والبو حلو كده بدل وين نوع على نوع عطنته أكلم ليفل يا حلو يا قارن هاي تي تي بالليفل بيو كلا قايب شمال والله نعم عمرك عبد الله اجتماع هذا ألتر كلا اجتماع وين أنت هاس مركز يدور ما أنت هاس ألتر كمان كاسة جنا كمان كاسة كي تجينا كاسة جنا بحاي كاسة كي تجينا وين وحكوا حشي إنه حلو يا قارن كونستري وحليا كونستري كمان كأنت أنا كحشي إنسرت هنا تجينا إنسرت هوا يعني وحلا قليه تيبل سينس حلو قليه تيبك الواقع بحلو قليا هروينا ديتكو قرو زالان تيبك اللي بلو يجا ايه غايد كليقا داين عضو سلات وان حيوكو مجرين وانك هروينا حكو قرو محلو باهنا سيدو حيوكو قريا انسر تمين استعمال دونا هل كان داد بو نقونا هل تركان هاد دروان سلاع رقني افرتا هاد دوين سلاع رقني كون انسر يتكون سوما وان دونا كلين يجينا وي حروا مركانا حكو قليا محي تيبك اللي هذا محي اي مرك إمبلوي سياح وقلنا يا مرك حرفتين أحكي لسه ديت بي سي سو أنا إنسرت قط إنسرت واحد أحكي لي إن توب على ده كده نشيء ستيبي في مجلس على ده حلي ده إمبلوي كده لو قابل كل كتاب قابل كل حويان يعني هذا values كده نعطي شيء في القلم يدي بقى عودي قيمه اللي قلي لها for example مرك كان حكى كومية تيبي في الأكانتري وكان كان عندنا سكحرة كان إيجا كان عندنا سكحرة اللي ده يعني هذا فايت كده ده يلاحظه select X وكوكو من employee ID employee name salary hire date department سوى ID كم حان شيء يا محي كولم يسكي مركا كوكو بعد وكاله و employee ID ID employee مركا سو increment مقوني عليه 1 employee name كسو حدي عليه يعني سؤال حان يوسف صومالي يوسف صومالي من لين هاي كدنا كوما كدنا واحد بول ميد بول بو هو قرار string واحد حلو يا قناة هاي single quotation بقى ورسينسا وحاطه string هاي integer هاي نقر أو number يعنى حبة كورسين ميس وعي حكوا هيجا حلو يا قناة هاي بدون نبص اللي ما قلنا سل اللي قوامه حلو يا قناة والله عقد صار علينا قفل مقاطعة صدقكم دولار فتح علينا كم هل فصل صدقكم مدام مقاطعة حكوا هيجين هاي ديت وقت قفل مقاطعة فحلينا صار ما أنت بشوا أبريل فعلينا حي سيرا فور فورمات بجرة فورمات كان شاء الله عرفان سكين كسر يدونا شاين لاواتن 2022 كدن حلينا كوما كوما كان حاوق ضنبية وكحي حلو يقال محي ديبارمت اي دي ديبارمت اي دي هو كولم كالوكو حرين هاي تيبل كالي لكن هاد دوان ندبن سكيسي قلنا طوبا لنا كدن حي موقسو حرين قاب كوما قاب كان ووي حلينا محي حلو يقال محي قاب كان هو قاب واه والنوع حلو قليه تصالحان مركا سيدا نقلة وحل قعب وحل حق قليه كتو حق قلو قليه كتو محي تيب الكاقة تيب الكاقة مركا واكب حلو كيدين حق تكون شري سوى حويان هولا سونا قعب وي قعب كلا شري قعب كلا حويان انا تسعنا انا نوع حلو يقعنا معي انسرتي انتو كده لأن إحنا إمبلوي تيبل كده هاك نفعل إيش كشيء لأن أنا كولم سكين شيء إنه تعالى إن أنا مكاح حلوة بعنا حي كولم كوكو حلوة هذا كولم يدا تحنا مرة كم مرة كم كلا أدا حكت تبي سو كلا أي شيء بس علينا EMB ID EMB EMB ID كولم بعنا هاي EMB نيم بقول هيجا كده أنا كولم بعنا هاي EMB محق هيجا نيم بقول هيجا محق شيء هيجا سلري
kadib kan waa leedahay, kadib waxa ku xiga waxa loo yaqaan maxay higher date, kadib kan waa leedahay, kadib waxa ku xiga waxa loo yaqaan environment ID, kadib waxa leedahay was intaas ugu dambeysa, kadibna waa soo xidhasaa inta badan imaansa, kadib waxa leedahay values halkan marka ka bilaasa, kadib halkan ma sheegaysa waxa leedahay qofka koowaad ID-giisa kan geli, qofka labaad saay Soomaali ha noqo, qofka labaad saaraan salary kiisu 1200 ha noqdo, kan waa leedahay higher date kiisu aan inta ha noqdo 2000 way kan waa leedahay department ID kiisu maxay 3 ha noqdo way highland masaras waxaan leeyahay aad ku xidhisa maxay waxa loo yaqaana hoos way labadan maxay ku kala duwan yihiin qaabkan ayaa fudud laakiin qaabkan oo markaad columns-ka garanayso dhakada ka hayso aad rabto dhammaanto inaad wax wada geliso laakiin markaad rabto inaad wax ka tagto for example anigu aan salary-ga aan gelinba ama wax kale gelin maxay marka waxaan rabaa inaan ka tago markaas ka marka halka maad ku sheegaysa waxaad leedahay salary-ga kale waa ka tagaya intaas aan u baahan inaan gelin ok marka kan kowaad baan jaabina waxaan leenahay hay la saar kadib waxaan leenahay maxay excuse waaye type of crash baa leh integer is not compatible with date integerka waxaa loo yaqaana maxay date compatible kuma aha marka muxuu u baahan yahay waxaa loo yaqaana maxay inaan string isticmaalo string inaan isticmaalo baahan string string oo integer waxaa loo yaqaana maxay date ma noqon karo waayay idan highlight ma saarana idan leen ay excuse waxa li muuqo effect hal waxba la geliyo hal xog marka hadda dad dib u tagno aan right click iraado kadena refresh right click kadena aan select all hal qof ayaa ku jira meesha waxa ku jira ninka leeyahay bulayadi ee Soomaali celebration tahay ay date kusinta yahay kadena isaga meesha ku jira hadda rabo qof loo ina geliyo ka waran tarjo qof loo gelin the same sidoo go'do gelin hasan ka tan kaana tiraad saaran halkan kana ina adan hay عبد الفتاح عبد الله كدنا انا لو شاركي سو قالت صراحه انا وقعت افركم كدنا انا هاي بلاي اي دي سو نقول انا تو وكله هاي دي تي سو حالا وقعت انا هاي بشي كوباد سنه كان كودي دي او خلي لا تنكا ديفلوبمنت كنت سي حالا قنوات ديفلوبمنت 3 abtaha kama ka waxaan rabaa inaan qof labaad geliyo maanta dhamaystiran oo qoraya may zayn kartaa inaan halka timaado kon waa oranaysa kon marka tiraada inta bari soo qaadana inta baad soo kubiganaysa halka baad imaanaysa kadaan kama kartaa hadada may ku bedel dahlayna hay basti ida qof saddexaad oo gelina halay qof saddexaad kan leeyahay magaciisa leeyahay tusaale ahaan amina abdullahi ali kadib waxaa la qaadaa $1000 kadib ayaan waxa la qaadaa bishii labaad kowdii bishii labaad aan leenahay dowladii garantii ka tirsan tahay waa isku dibaarmatigaas uu ku tirsan tahay marka hadda labadan rubo saasan gali karaan hadda dhexaysan saan ku dhig koma koma ka dhexaysan marka maxay toban value waa isku gali karaan hadda la hayn saaro excuse hadda ilaado way qabsanayaan sababtoo ah qabsanayaan hawayaan kan ayaa khalad aan dheeraad ku ah hadda saarana kadib waxa leenahay sabti labo rooga la geliya leh hadda two rows effective labo rooga la geliya marka hadda raad tiraado kii halkan waa kan waa ka salaya kii kale waa kan baan leenahay halka ku jiray raad tiri baan leenahay dadka halay halay qaan hay salaati un ka halka san aad iftaax abdullahi oo soo geliyay aamina soo geliyay iyo soomaali oo ugu jiray dhammaan tiri kuma raaxad saxan oo ore kaas marka waa insert tiri qaab la isna insert macnaheedu waa weeyaan in table ka la geliyo le database ka xaqta in lagu kaydiyo waa hay waa muhiim ka si xaqta lagu kaydiyo maxay waana isticmaal shaah liiqaan insert waye insert marka qaabka isaga intaas ka yeeti doona tabelada harsan marka idinka gelin doona hadaan leen marka samaysan insha Allah ama oo ku baraysi doona hadba jineena waxa loo yaqaan insert mar aan doonay update abdi lamah abdi wax bedelis tusaalahan qofkan baa waxa rabaa mushaarkiisa inaan kordhiyo salary kiis ama department kiis aan waxa ka bedelo sabab waxa uu bedelayaa update waa maxay marka update waa wax laga bedelo marka xaalad ahay query lama qorayso xaalad ahay update kadina xaalad ahay maxay table kuma isa sheegis update table waa ahay kadina xaalad ahay qana maxay
أبريد كدنا تيبل ريس شيء إنه محيح وين بلوي كدنا إنتر بالين حلينا هاي ست كدنا محللها سد ما كانت حللها ماشي حلقة بدل يوم حق عرف ده يحكي بدل إنه ما كان حرمنا يعني إنه حكي بدله وين كورينا محي جودن العتي مش عارف كدنا حلينا هاي سيلري جو بعنا كلام سيلري كدنا حرف أنا غادي يعني إيكول بالين حي أكيد تروح له يقعد محي لا وقت ما دور كدنا ما كان إنت عتلاه هذا أنسى كدينه دمان سيلري هوران حلقة وغادي يعني لا وقت ما دور وهذا هذا يسوي ده حاجة ستح رو ولا إف تكلم عليه حويان لما وحي مش بتشروا لنا حاجة والله لوك ما ضرب على قدر صوت ما محي صوت حويان قبل المركز استعمال بي كيرفول وهنا كنت حضرتها كيف أضرب عنده خاص كأضرب عنده مركب وين لشيكتها وأترى على محي خاص أضرب عنده مركب كأضرب عنده هذا الشيء معناه هكذا جت إن وحي يقدر محي لو بدلي هذا إنه قبل بني تيمل كمان إيش شو شغلنا وحكى لنا نسي شيء وين مركب محي شيءنا حلو يغاني محي كونديشن وين كنا هذا حلينا حي ما دا وحي شو بدل سطح كنيا ضو قدك كده هذا حلينا مركب وير وير با حلينا حي يبروي اي دي جو لما ده ام بي اي دي جو لما ده لنا حي لكن وير با كدينا وير تصيف عمرها ده وقت دونا برضو وير بالا ام دي جو لما ده حي لنا ايكوال يبروي اي دي جو وامس كوردا وا 3 3 ولما ده لنا هذا مركب سي خاصه وحا لو بدليا اكسكيوز هذا يا الله هل شو قال بدلي هل هو اللي افكت كريه وحا لا بدل وا كي وعيره marka ayaga sadex kooban doon kale hakad iyo marka maxay labadan kale ee record emission ugu jira nice sound marka marka isaga wax ka bedelayso app isticmaalayso khas baayna wireless isticmaalaysha sawt ah wax mod waxa ka wada bedelaysa table ko dhan uu sameeyay laakiin marka aan tan kaliya sameeyo waa inaad maxay meesha u baahan tahay hada xarba inaan qof kale ku dhiyo lacagtiisa afarta ku celiyo blue id ga ninka la aadfitaa hadda marka roo marka inaan id ga ku celiyo waxa la yaqaan maxay وأنا شيء قاعد أفتح IDs أنا لما كان محي بري IDs وام حي أتو قال كمان وأنا يا كده حلاني بري IDs وحلا بدي هاي سكن أو أتو أنا ناي تمر كان هاي اللي بزار يا excuse مالي هاي تكلم كان ضيع على select all أجا سكن نروح حلا ده بتلاف كم طرف ولا ما هذا حكى ليه تمر كان table كان يسكنه وام حي update كاس مر كاس ما له صوب حخصة بقى هنا شيكتو حلا يقعدنا update هنا برتو أو أحسن تكسكه table name كمان كان شيكتو table name كده عشان تكلم كيسد انت ترى على كلام كمجلس كلام نيم ده underscore على قناة نيم كده عشان يسوي أربعة حرسها كده يوم حال كونديش وين تمرك كونديش وعي انت هسا خاصة مرك عشان انت كسوان انت مرك قبل ما مرك ساسا نجنا انت عشان كيتين حتى روح هذا بال تصالها هروين عن department ID حكى بدنا حال هلا يا مرك هلا يا هاي department ID هم شيء هلا يا هاي department ID كده هلا يا هاي قف قعد فتح دبال متى يدي سان وات تو كاريجي فايف فور كاريج بدنا عد فتح وات تو يقولي اي دي سو تو صح لكن دبال متى يدي كم حلقة دقيقة فور كاريج بالله بدنا هاي اللي مسارنا اكسبيد بالله هاي تي هذا مكان سلكت اول حصوب حيا دبال متى عد فتح حلقة دقيقة فور كابديت كان قاب كاس ايا لا استعماله وهي هاي ابديت كان قاب من عارني وعين وحلقة بدل ابديت وحلقة بدل سويت تيبل ثين وحلقة بدل حقت كشت حكاية شيء نحلو يقان محي دليل دليل واسك جران سامو مسحيس سينا كلام بوش عايز دليل كي بيركم بقرصة كده حلا تيبل كم بقيس حلا يلا بلوي كده حلا نعم حي هذا دليل يبلوي نحنا حد عايز من الناس حلا هذا ده سعره وين سكيد يلا حلا سمي صدق دي روج ولا دليل كري هاي تري هذا يلا على سلكت أول حكم تشرح تيبل كم بني صوت بني يوم صوت بني حويان تيبل اور ديليت باين مسح حطيت كل شيء تماش كاسا كده صدح دي ولا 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 مسح ماشي حكى لي انت مركا ديليت حاب ما ينشي من اور قف كان مسح لكن ما تي ولا مسح يعني كده مركا لو كنا في الكور هذا كنا 2000 ريكورد واحد لو يقان محي ولا مسح يعني مركا بي كيرفول يلا وانا كنت حضرتها مركا ديليت استعمال سو وانا غير استعمال سي ابديت وكذا لو حل النهاية تبلش شعلنا على النهاية لو دقف وقال كنا يلا اوكي سيدو فانتان يبقى مدينة مبنى كل بتلية طوب أنا يكن تفتح يا عمنا ما بشو علنا ماشة إنسى تزعلنا إنسى تمركني أنا هذا رأيت لي هذا العادة كده نكسبيوت على هذا لو دق فاكو كل ماشة هذا واحد ربع إنا عمنا مسح عمنا كل ربع مسح هذا بعنا حلينا هاي بليد كده تيجي كم إيش أقولنا حلينا حلي عين بلوي كده وير بالله ما وير كونديشن وي وعينا كل حدا كده حلينا إيه بيجي بلو مدي هاي إيكوال
waa unique mogta maadaama body id ga aysan wada wadaagin oo aysan isla lahayn oo kana mid two yahay kana three yahay dee hadda kan unba gaarba wada lakin hadday wada wadaagaan oo kale waxaa lagu sameynayaa waxaa loo yaqaano waxaa lagu sameynayaa waa labada masaxaya hadday say wada wadaagaan marka three way id ingle id ga waxaa lee marka qofka treega wata masax hayladan saaray ka dhexlayna speed halka hadda row baa la affect gareey macnaha ka dhigantaha row baa la masax hadda selecta idhaahdo odhi waa la masax waa la lead si lamid haddaan u bahan cajabta ina masaxo waxaan leeyahay tuugan ku hej kadan hayladd masaarana kadan waxaa leena maxay maxay xsqid haddaan isku khaldina delete iyo waxaa jira waxa loo yaqaano maxay iyo waxaa loo yaqaano maxay drop drop iyo delete maxay kala duwan drop waxaa badanka loo isticmaalaa in ay la dhiiligareeyo lagu masaxo maxay tableka databaseska waxyaalahaas oo dhama lagu masaxayo columnska lakin dilid markaad ubahanta isticmaalso waa maxay waa recordki xogta meesha ku jirta baad adeegsanaysaa masaxa marka qaabkaas ayadana loo adeegsadaa marka hadda cadfitaxaan filaya inuusan isaguna in la masaxay haddaa in la saarno meesha xog ma jiraan marka waxaan sameynaynaa intii aan daa dib u celinna halina intii dib ugeli way intaa markaa sameyna haddaba dibaarmanadan baa inoo soo xaday dibaarmanadan hadda meesha ku yaalla iyagana xog baan gashanna marka xogta saan gashano aan u baahan waxa loo yaqaana maadaama hadda aad fahanteen qaabka loo gelinayo markaan tegina waxa leyna insert to into kadi waxa leyna maxay departments tableka departmentska loo yaqaano muxuu ka koomayay marka dhi tableka department tableka department sida caadiga wuxuu ka kooman yahay eega raadkale hadaan dhinaca select or kan disaynki weeye disayn ma baahnin waxa leyna raadkale waxaa loo yaqaana maxay select one hour department name iyo location id waxa leyna markaa waxa loo yaqaana maxay iyo kesha id keliya maxay waxaa ku jira maxay id gen oo inla keliya ay atigana halkan hadda waxa leenahay qofka dibaarmanka waxa leenahay hal ha noqdo dibaarmanti nemkuna ha noqdo waxa loo yaqaan maxay it it maadaama noqdo location id guna ha noqdo one waxaan kala dhaho iska masaxna marka maadaama isagu yahay saddexdaa kolom kan kalaa kuu soo hadhay waa iska iyagana waan ka saarana meesha hasayna marka kanaan hayle saaraya marka waan imaanana waxaa leenahay basti garnetka la waxaa leenahay xalay hr kadin location id gisu waxaa weyaan waa two kadin id gisuna waa maxay waa two baa leenaha kadin waan imaanayaa three kadin waxaa leenahay kan haa noqon garnetigana finance kadin waxaa leenahay id gisu haa noqon maxay three haa noqdo kadin location id gisu isku meel baa noqdaa hadday doonaan kadin waxaa leenahay ku xiga waa maxay kadin waxaa leenahay waxa loo yaqaano networking security waa leenahay security waxaa leenahay network security network security kadi waxaa leenahay waxa loo yaqaano maxay four kadi waxaa leenahay dibaarantigiis waa maxay waxa loo yaqaano location id giis waa maxay waxaa leenahay isagana waxa loo yaqaano three hoosha soo deganaa waxaa isku meel baxrunayn aan gelina waxaan odhan department kale ku darana department kale ku darana waxaa loo yaqaanaa allahuma sacaan administrators ama administration baa leenahay admins qoladii maamulka ahaa waxaa leenahay isagana waxay five kadi waxaa leenahay waxa loo yaqaana maxay three hayladba saarayna kadi waxaa leenahay expert waana la haystaa kaasaana lagu haystaa kaasaan ka saarana meesha hayladba saarayna waxaa leenahay expert shan rooga la geliyay macnaha hadday tabil bugaant ka tiga shan xooga la geliyay select all baa leenahay dhag hadarta ma filaya it hr finance network security administration waa yahay countriska la imaanaa sidoo kale countriska waxa baan galaynaa countriska muxuu ka koobanya isagoon markaan bedelaya waxaa leenahay maxay countries labaan indi hadda waa faacsanti ma filaya si loo gelina waxaa leenahay highlightar oo country id iyo country name waxaa leenahay waa country id iyo country name marka kan uma baxna kolomkan kale isagana hadda marka waxaan leenahay id giisu country id waa maxay soomaaliya koowaad baa leenahay kalabaad waxaan ku xijin waxaa loo yaqaano alena ethiopia kadib waxaan ku xijin waxaa loo yaqaano kenya east african kan galeyna kenya kadib waxaa leenahay waxaa loo yaqaano waxaan ku xijina di jabuuti jabuuti waan ku xijinaa kadibna waxaan ku xijinaa waxaa loo yaqaano maxay
India kahayni lahay kana meesha ka saarna kana meesha ka saarna la walaa qolo kali department id id baana tin bis halay hayo country id country name bis hadan ka hayla saaro halay next week seena sharf wal gali raad ka daayna adoo ka dhex select all ilaado aad Somalia Ethiopia Kenya Djibouti India hana saaro man location kan location kan haq mushiran location kan hayo location id city iyo country country id country ID gan hadda xukay imaanay halka for example marka waxaan waxa meesha imaan saxday ah maxay xamaanisa Soomaaliya wa country ID oo one by lel sawta country ID gado one Ethiopia hanu waxa saxlay qaan maxay 2 Kenya hanu waxa saxlay maxay 3 hasu khaldan mar ID ga ma isticmaalana mar laakiin magacyada halka inuu jiro waxa tagna halkan seen isagana ugu galna xasaayna sawu ka kooban ku sadex halkan tigana xaleenahay kugu horeeyo ma colonies walk one location id city halay qaan maxay iyo maxay country id marka location id go one city halayna ma maxay isaan sol hay ka tirsan tahay magaalada halayna la saana oo faa'iido ah halaynahay la saana deegaanka jeena Mogadishu caasimadda qorona Mogadishu kadib halkan sameeyna halayna comma country id geedo waxa ka Soomaaliya sanadan u dhisa caasimadda hay country id geedo maxay Soomaaliya waxa Ethiopia ku saaray Ethiopia maxay arsoo maxay noqon addis awa hanu waxa halay qana country geedo 2 la isku wadan maaya way isku tahay ma way kadib waxaan ku xijeen halay qana Kenya Kenya hanu waxa Nairobi Nairobi kadib halayna halay qana comma kadibna waa 3 Djibouti waxa ka tahay Djibouti lama tahay Djibouti waxa waa 4 kadib Djibouti caasimadda Djibouti ba Djibouti la leedahay waa 4 intii aku soo hadhay intii caasimadda halayna waa 4 ee Delhi tahay halayna ka maxay ay New Delhi waa hay country ID 5 hayla marka hadda saaro yadana sweet bane way hal meesha li soo saaray waxa la leeyahay common name or number of suppliers various national match oo maxay taa macnaheedu waxa isma ma table kii waxa isma la leeyahay marka maxaa khaldan countries ka hagelinaya inta countries ma waxa hadda waa location okay location ka hagelinaya excuse ma leenahay shan rubo isaga la leeyahay dadka hadda dalaado select all shan rubo qaan ka hal leeyahay location id magaaladi iyo country id hadda mudusho waxa Soomaali ka tanta taa waa one country id ad sawa waxa la yaqaan caasimadda Ethiopia 2 Nairobi 3 saasay soo ansan ka dhamaan hadda table ki afar table xog baan gareeyay insert ki update ki delete ki waxaan filayaa inaad si fiican aad fahanto waxa ku xigeena constraint constraint kuma riyada kana ugu meesh constraint gaas double stitch will print ki ina saad fahanta constraint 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 wax kala ma constraint waxa weeye waxa loo isticmaalaa in lagu sameeyo maxay rule xogta rule waxa laga wada xogta in la xago oo sharci loo sameeyo constraint waxa badan loo isticmaalaa in la limit gareeyo nooca xogta gelisa table waxa la hubinaysaa baa lay accuracy accuracy waxa weeyaan isku xalaynta waxa loo yaqaan xogta inay sax tahay xaashaheeda iyo reliability geedo ah in la heli karo ay hubinaysaa oo badan ka database ka xogta la gelinayo haday wax noqoto double key la isku soo noqonayo macnaheedu waxa noqon samhay hawada laga saarayo oo hal noqon maayo ka soo macquul ma waxa noqon samhay inaan dadinayd fiska la isku halay sidoo kale waxa la leeyahay if there is any violation between constraint and the data collection waxa la leeyahay maxay port ba sameeyaan hadii marka uu jiro violation waxa weeyaan in xogti la diido oo wax ka sii noqdaan in marka la soo celiyo constraint marka laba qaybood loo qaybiyo column level iyo table level column level constraint waxa lagu apply karaa waxa la yaqaan table level ka constraint ka halka fiil table ka oran marka constraint ka waxa kamid ah kamid not null waxa kamid unique waxa kamid primary key waxa kamid foreign key waxa kamid check waxa kamid default yani index not null aanay waan maxay not null ah waa inuu san waxa banaanan oo tusaalahan hadda inaga database marka joogno SQL keenna marka daaymaado oo aan ilaado xal loo yaqaano si fiican
tan hadda in sheegay haddaan iado idhaahdo for example qofkaa rabaa inaan geliyo halinahay okay arkan qofka maskaxdeeda garanaya halinaha rabnaa inaan gelino magaalo ka tusaalaha halinaha gelinaysaa halinaha gelinaysaa sool kadina country digada waa cabda kada country id ga maxay waan ka gelisa waan ka tigi karaa haddaada hale saaro waan insert dhaho maxay waa la gelinayaa kanaan ka saaraya meesha calan insert suite wiga diidaya sababta waxay u baahanya inaan columnska sheego waxaan tegaya halkan waxaan leenahay columnskan u sheeganayo waxaan leenahay waxa loo yaqaana maxay sida caadiga halkan o kale waxaan leenahay columnska sheegana waxaan leenahay waxaan u baahanahay waa maxay waxaan u baahanahay waxaa la gelinaya maxay waa location waxaan u baahanahay waa location maadaama uu yahay location id baan u baahanahay comma iyo location iyo maxay iyo location name mesh id iyo city waa magaaladii bes waan u baahanahay city inta markaa idhahda hadda columnska waan u sheegay marka waa inuu hadda aqbala sababto ah kan hadda nin sheegay waa kan oo ah hadda specifically waxaan u baahday inaan geliyo maxay labadan keliya kii saddexaad aan ka tegay marka hadda right keliya idhahdo kadib inaan select all ayaga nal masnal waa nal uu banaanyahay sababto ah waan kasoo tegay waana ogaan watay marka markaasoo kale markaad qaabkan kale isticmaalayso notnal maxay tarasa notnal waxa weyaan wax inaan la banayn karinba siisada hadda waxaan leenahay tabilkiina ku noqona waxaan leenahay columnka id ga la yidhahdo maxay eega hadda waa drob garaynaya meesha ka saaray cilada kale dhacasa eega cilada kale dhacasa waxa weyaan id ga hadda uu soo celiyey hadda qof isku id ga ku jira location id gooda isku mid yahay dayib waxyaalaha marka waxyaalaha duplicate sameynaya wey databasekan lama rabo marka inay duplicate meesha ku dhaco ka constraintka guud ahaan wuxuu ka hortegaya in meesha ugu dhaco maxay waxaa loo yaqaano maxay in wixii lasoo celceliyo oo duplicate dhaco maanta dhan lagu wareego marka maxaan sameynaynaa waxaan sameynaynaa marka waxa loo yaqaano waan iska dhaligaraynaa kan waxaan leenahay delete kan soo aragnay waxaan leenahay delete kadib tabelka magaysa sheegin waxaan leenahay xaliya maxay location kadib waxaan leenahay maxay weer baan leenahay kadibna id marka haddan yaa ayaga where maxay location id si fiican le location underscore id equal one haddaan hadda idhaahdo muqdisho iyo sool labada waa masaxaya sababta loo masaxaya waxa weyaan location id ga maxay aan ku xidhay ayaa waxaa loo yaqaano maxay ayaa isku mid ah ka waxaan leenahay waxaa loo yaqaano maxay country id country underscore id baan leenahay maxay is nal meesha ka intra id gooda maxay nalka yahay balmasa hadduu shaqeynaya kadib waxaan leenahay hr kan tegaynaa halka hr ka furan hr excuse baan leenahay waa la masax waxaa yidhi waxaad masaxdaa keliya maxay meesha country id gaheeda uu yahay maxay nal ka kii nalka hadee waad garanaysaa muxuu ahaa kan hadeer kusoo daray marka shaqa laga saaray ma oren hadda marka waxaan rabaa inaan duplicate la ogolaanba maxaan samayn karaa marka alter baan tegin waxaan leenahay tabilka ka bedelna waxaan leenahay alter table kadib tabilka meesha waxaan leeyahay baan leenahay waxaan leeyahay location kadib waxaan leenahay add daxaan leenahay constraint constraint magaciisa waxaan leenahay waxaa la yidhahdaa not constraint magaciisa meesha lagu xidhan sheegayna waxaan leenahay waxaa ku xidha waxa loo yaqaana maxay waxaan leenahay waxaan leenahay waxaa ku xidha location id keebaha country id ba mulan ku xidha country id ma banaana karanayna country id gu country id gu ma banaana country underscore id waxay not nal wayahay waxaan sameynayna waxa loo yaqaano waxaanu rabnay inaynu ka bedelno wa oo cilad waxay ahayd sidaan loo rabo sidaan loo qoray after table baan leenahay kadib tabilka magaciisii colonka waxka bedelayno colonka magaciisii sheegayna kadib waxaan ku darano ka notl waa naga sheegnay notl waxay qabanaysaa waan kuli maxay inaan la banayn tahay marka hadda waan ku daray weerga marka e waxaa loo yaqaana excuid baan idhi excuid markaa idhahdo eega location id iyo city baa meesha ku yaala laakiin waxaa loo yaqaana maxay country id gii uu ka maqan yahay marka hore wuu ku daray lakiin hadda kuma daray cailadna saarana kadib waxaan leenahay excuid excuse markaa tana eega message meesha oga waxaa la yihi cannot insert the value null into the column country id waxba ma geli kartid baa la yidhi columnka loo yaqaana maxay
country ID-ga ma gelin kartid waxba sababtoo ah baa layidhi kalamkaas not allowed. Kalamkaasi kuma ogolaana wele waxaa loo yaqaano maxay nal inuu banaanaa ma ogola laguma ogola marka laga qalaba ule sax marka waxa loo yaqaan ahay waana hadda ku darnayna waxa loo yaqaan ahay country loo ahay country ID waana ahay hadda ID marka naa waynu sheegnay hadda waa ku khasban ahay waana naa maxay one buu hoostiga yaqaana tusaahan kani six buu noqonaya kaliya alright six buu noqonaya waxa calayna hadda highlight kadib calayna execute hadda wuu qaatay alright kadib hadda hadda idhaahdo hay select all hadda hadda idhaahdo eega lixdii kadibna waa macnaha waxaa ka dhigan tahay labada ninka isku wadan way marka qaabka marka waa maxay waa markaad doonaysa inaad constraints imaasho way waxaad sidoo kale samayn kartaa inaad samayso waxaad samayn kartaa waxa loo yaqaana check check waxa weeye inaad maxay inaad check garayso aad tiraada waxa loo yaqaana maxay yaan wax walba la iska gelin tusaale ahaan tibilka hadda inaga loo yaqaana employee-ga waxaa leenahay salary-ga wixii ka weyn waxaa loo yaqaana maxay $100 un hala geliyo qof $100 iyo wax ka weyn waxaa loo xaray laakiin wax walba iska qaadan hadda haddaan tabilka kusoo noqono eega salary-ga qofka waa kan hadda haddaan zero geliyo eega iyo soomaali mar laga soo celinmayo qofkana doornaa waxaa leenahay selma maxamed cabdi eega waxaa leenahay qofkan hal leba saarna waxaa leenahay si salary soo zero kadib waxaa leenahay execute datekun wuu haystaa qaatay si sagaalaad labadeedii labada kun iyo labaatanki gabadha la qasho la kaashaqaalaysi waayahay halkaan tegana stream ka xidhan waayo hadda marka hay la saaro waxaan leenaa inserti waa la geliya hadda tabiilka ingliga hadda tegna hadda salati oo linaca ayaga qof waxaa loo soo xariyay zero yasha waxyaalaha uu ka hortagay maxay constraint-kan la ogolayn kasin wuxuu xidhnaa isagana xafilaya si lamida kiyogan u baahan xanaana alter table kadibna maxay waxaa loo yaqaana maxay waxaa leenahay table waxaa sheegaynaa columnkan u baahan waxaa loo yaqaana maxay table kama waxaa sheegaynaa xaleenaa imbolayi kadib waxaa sheegaynaa table kama magaciisa xaleenaa xaleenaa delete table baa leenahay magaciisa table ka sheegaynaa xaleenaa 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 delete kadib imbolayi baa leenahay kadib waxaa leenaa where kadib hadda cilad kala dhaci doonto halkan leenahay selma ID-geeda hala noqo waa sax waayo qofkana meesha kuma jiro marka ID-geeda kuma saxna waxaa leenahay emb equal one baa leenahay cilada saarna kadibna waxaa leenahay xweyn sidoo marka naana selma meesha waa laga saaraya cilada saarna bisma waa lamasax hadda markaa ku daranaa bu check constraint alena abdu check ka qaado highlight masaraya alena execute dag u qataad hadda marka hadda right click ilaado kadibna ilaado waxa la yaqaan select all ma gelin kara hadda marka waxa doonaya marka inaan hadda ku xareeyo qofkii aynu hadda maxay aynu gelinay ay ahaa maxay aynu isku gelinay ahaa waxa loo yaqaan me kana hadda gelin me indoliga dalmin hadda waa kan de zero baad gelinay sama highlight ba saaray halena dib u gelis zero isaga highlight ba saarna ma ogola tayib halay maxaa ku xidhan check salary column kan ogola leeyo xanta hada rabo inuu boqol ka badnaa boqol maxaa statement ma ogola eight hada tayna ha gelin ee ila da saarta ma ogola hundred ma wax ka badan hundred aan isla tirisa ma ogola yahay maya ma ogolaanay sawta hundred aan ka badan yahay ma ka hada tayna hada maxay boqol iyo ko hadda ilaahdo uu qaadanayo hayladda saaro excuse dag maanta ka check constraint-ku marka waxa loo yaqaana maxay intaas ku fiican yahay ah in wixii xogti data validation-keeda la hubiyo marka check constraint-ku waa isaguna intaas iyo not marka waa inaagna waa mubanaanaa kale kuwa kalena haddaa la yidhahda insha allah waxaan ku eegi doonaa toobiyadeena dambe ee advance-ka ayaynu ku eegi doonaa oo SQL-ka
حوية حنخدو كدوبي دونا 10 كلا أو إلى 3 ساعة أو كلا أو ميمة إن شاء الله دي علينا وي وحاول دون بيان سمين دونا ما دان إنتا عن إلا فعنتين أبكون السنة تيغاد إيو فعنتين نحن وصلت تيغا إيو ويارت سي الله استمعنا صلت يوم عايز أحكى الله وإن صوت وصلح حتى أنا مر بحاجة تيغي ليه إن لاهي صلت توب هادا دوس ميان كويرو قوري كرين حاها والقوري كتا والله كان نتشوغا إيو حضانا سامحي كويرو نتغاس على إيو صلت أستريك تاسوا أول أول بعد ذلك كدنا حدا فروم كده تيجي من إحساس على ده يقول يبان وبعنا هاي لا بساس إكسكيوت بمعنى سا هاك نوصل لك سوكي يعني هذا أوبا عندك كي كلام حلا ده محي سلكتي كده أول بلا ده فروم كده حلا تيجي في الجارب تيس كنا أوبا عنا كده حلا نحى سلكت عندنا ده حلا نحى محي أول فروم كده حلا تيجي في أوبا عنا كانتريس صدق حلا تيجي بهذا حلم ما صدق يعني هاي لا بساس إكسكيوت بمعنى أكو صدق حلو سمعتان كي كودين بلوي كي لو هذا بارنتيس كي ستايل كانتريس مك كما محي سلكتي وحي سلكتي مكان حلا يستعمل بانك إنها تسوك عيشة طول محي حلو يبقى أنا محي تيب اللي لا إنها تقارح كرت ومر وبين تحيات كي اللي هاي أول ما دورنا سو حكا عقا في عنا محي سلكت أول إنها استمعش وي حكا لا سمين كرت وي ميا أنا قوب هدان تور وبعان هاي إنها سوك كلية وبعان لبار متين حلو بعان هاي ناس مايو حلو يبقى أنا إيه تيب الكن إبلويجا مو بعني صورن حلو بعان كوا خاص أتفتح وكلام بعان لكن حلو هاي سلكتي كده نحلو يبقى أنا محي أول بالله ده كده حلا ده فروم كده حلا ده محي إمبلويز هل كان إمبلويز كم مكة شو كتير يقعد لنا مرة كتير حلا ده مكة وير كوديش هو كحلاسة وير مكة حلا ده هاي إي إم بي يقول لهم دي هاي تفتح إمبلويز أي دي يقول لهم دي هاي تو كلي أنا بعنا هاي لما كان هذا سعره إيجا إكسبيد ما كان هذا هتفتح كلي على سوقي هذا لكن ده إمبلويز هاي اللي تسعره على سوق إني يا لما أنت ده لكن ده قف كان شخصي كلي جوا ربعنا كلي على سوقي أنا معي marka ma dooran kartaa EMB kaliya ma hadda waxaad dooran kartaa sidoo kale waxaad u baahan tahay su'aal waxaad u baahan tahay inaad tiraahdo Salman u baahan tahay idan saas kuma waxa shiga samaxay dadda taxa waqta maxay salary qof eega aleenahay salary qofku u lumid yahay aleena eega salary qofku u lumid yahay maxay 100 iyo 100 mis khasa ma idea kaliya ku baahan macna waxa weyn inay unit noqdaan ay dad kale kala sameeyeen hadana kan isuu tiraahdo salaan soo bixinaya way waxa kan ugu dambeeya sameyn doona haween waxaan u baahanahay inaan clear soo saaro employee name-ka salary-ga iyo waxa loo yaqaan hire rate bis dibaad ma tigay EMB inaan reebaan hadda marka soo kale select hadda xishay sax loo yaqaan column iska magac leh hadda EMB hadda maxay hadda EMB underscore hadda EMB select hadda hadda maxay from EMB wanaana hay kida halka ma yaan halena EMB كده حلينا حال بحنا نيم كوما لنا حال بحنا هاي سيلري كوما حال بحنا هاي هاي بيت وفي وقت اللي شخاليس بس تبير في مقاعدة نوصة كده حلينا هاي اكسكويت حال ده صوص على يقولون واه مقاعدة دي سيلري قد يهاي بيت هدا شخص يوصل بحنا يمكا ساخو شحري حالي هاي او سين سنوز وتغوير كده حلينا هاي اي ام بي اي دي ولم يتحاي بورتو كده الناس خاص كليكي بعد فتح لسوق يعني marka saas asaga lotto kan waa all kan waa all kan waa all waa strict all baa loo isticmaalaa badanka kan waa weero waa marka qof kaliya u baahda kan waa marka kolmo gooni u baahda marka iyadana intaas ay kaga tagayna insha Allah casharkan waxaan u talagalay inay isticmaalaan oo ay ku practice-aan ardayda beginner ka SQL ka dhigaysa halkaas ay ku joojinaya waxaan ka rabaa marka arday walba hadduu alle ila insha Allah inaad YouTube-adayda aad maratay subscribe kareysaan oo channel-ka noo saartaan like iyo subscribe sida kale inaad practice-taan oo wixii su'aalo qabtaan inaad soo weydiin insha Allah xarajeenaya arfaaskiis inaad soo duubo marka aan ka hadlayo feedback-iisa halkaas ku joojinaynaa assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh